ciidamada dowladda iyo xoogaga deegaanka oo isgarabsanaya ayaa saacadii aan soo dhaafnay la wareegay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Ciidanka deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya ayaa deegaano 70 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne waxay la wareegeen saacadii ugu dambeysay, sida ay sheegeen saraakiisha hoggaaminaysa ciidankan. Waa kana Maxamed Sheekh Salaad oo ka mid ah saraakiisha macawisleyda ee horkacisa howlgalkan, islamarkaana faahfaahin ka bixinaya deegaanada ay ciidamada qabsadeen. Deegaanada aan saacadihii ugu dambeeyay ama maalmihii ugu dambeeyay aan qabanay waxaa ka mid ah deegaanka la yiraahdo Samakaaw, Cambar Jibiye, Ceeldheer iyo mataqaanay sidaa u taqaanaba Caaga Bilcile oo dhaca mataqaanaa galbeedka mataqaanaa magaalada ee Buqoosaar. Waxaa kaloo hadda aan ciidamadeen ay ku sii saqiyaan Ceel Calay ilaa mataqaanaay Caag Xoog waaxiga mataqaanaay ugu dambeeyay ee gobolka Hiiraan mataqaanaa galbeedka uu la leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo bariga howlgalka ka socda gobolka mataqaanaa Hiiraan, gaar ahaan mataqaanaa bariga ka soconaya mataqaanaa maalmihii ugu dambeeyay, sida mataqaanaay meesha la yiraahdo Booco iyo meesha la yiraahdo Yosoman mataqaanaa Aboorrey. Intaba waxaa naga kaga mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka iyo ciidanka dib u xoreynta mataqaanaay deegaanka gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan mataqaanaay guutada shanaad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mahadaha idinka gaarto, waxaad xoreyseen dalkiinnii, waxaad mataqaanaa u halganteen dadkiinnii, waxaan idan leeyahay hambal iyo aan idan leeyahay hawshana waa mataqaanaay waa bilow. Waa mahadsantahay walaalow. Deegaanka la yiraahdo Samakaaw wuxuu u jiraa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan waxay u jirtaa 90 kiiloomitir. Meesha la yiraahdo mataqaanaay Cambar Jibiyena waxay u jirtaa 75 kiiloomitir. Waxay la simantahay Ceel Calay, gibi ahaanba dhanka Bakool uu la wadaago, xadka Bakool uu la wadaago gobolka Hiiraan uu la wadaago, gibi ahaantiisba waan xoreynay oo wax hadda ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Sida mataqaanaa Malkitiyoog iyo Caaga Bilcile iyo wadadii mataqaanaa loo yaqaano Amerika, intaba mataqaanaa waan soo qabanay. Wax dhibaato hadda ka jira mal ciidamadeenana si nabad ay u joogaan, kuwa kalentana way ku sii siqiyaan. Deegaanada kalento dhiman insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay gacanteena soo galaan idinka leh. Anaga ciidankayna deegaanka waxaa garab nagu siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutida shanaad iyo mataqaanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kan Hirshabeelle, dhammaantoodba garab buuxa ayaan ka haysanay. Marka waana cadowgana si isku siman aan ula dagaalamayni. Aqoontii mataqaanaa godka ay ku jiraan iyo mataqaanaa dagaalka koobaadna ciidanka dib u xoreynta Soomaaliyeed iska lahayn. Guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Khaled Bashiir Macalin, ayaa ku bogaadiyey ciidanka deegaanka ee howlgallada ka wada deegaanada galbeedka magaalada Beledweyne. Maalin kasta oohin iyo baroor iyo waxaan dhexda ugu jirnaa iyo agoon iyo aasaay iyo waxaana annaga ana mataqaanaa beerkeena gubanayo. Walaalahay way hadleen, waxay ka hadleen cadowga Al-Shabaab dhibaatada uu ku haayo iyo halganka ay ku jiraan iyo si ay ugu dagaalamayaan. Mid aan ku darsanahayo waxay tahay aniga qaalid ahaantiida, cadowga Shabaab naxariis uu leeyahay oo laga sugaayo inayna jirin qof kasta way ogtahay. Ilmo masaakiina oo saqiiraa iyo gabdho yar iyo habro inay qabteen inay gowraceen, baabuurtii dadka masaakiinta abaarta aragta jirtay ee inay qabteen inay gubeen. Mid aan ummadda qof kasta oo Shabaab la dirirayso waxaan kula dardaarmaa inayna maxkamadda shuuto ayna la sugin. Meeshii ku aragtaa qof Shabaab ah ayna la sugin maxkamadda shuuto, ay qabato taayar ku qabato nin kasta oo Shabaab la dirira, liitarkiisa baasiinka inuu soo qaato oo qabiil uuna u fiirin oo ehel uuna u fiirin oo bartaas uu ku qabto ku gubo. Xanuunka ay dabkii annaga ay noo geysanayaan maalintay arkaan dabkood markii ayikana la gubo, maalinka ka dambeyso waxay maadood inay dalka ka baxaan. Inta aan leenahay maxkamadda shuuto ha la geeyo, xabsi ha la geeyo, 4 sano kadibna la soo deeyo, maalinka dambena oo annaga cadowga uu nagu soo noqdo, xabadda uu nagu soo bilaabo, middaas mid oo dalka uu ku xirooba maaha. Waxaan idinka codsanaa qof kasta Soomaaliya oo muuqaalkiiga fiirsanaysa, waxaan ka codsanaa cadowga Al-Shabaab meeshii ku aragtaa liitarka baasiinka ay ku gubi lahayd iyo taraqay inay saas u soo qaadato ku gubto. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.